waxaan qabaa oo aan ku kalsoonahay kuwa hadraawi dilay iyo kuwa dhibta la saxanad gudahooda ka wada inay si dhow wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ana fayanka xukuumadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koor ayaa ka hadlay shaqaaqadii toddobaadkii ugu dambeeyay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaanu arinta Laascaanood ku eedeeyay dad aanu magacaabin oo ugu yeeray gacmo shisheeye oo aanu dhalan Soomaaliland gesta kale wasiir Koor ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood marka ugu horeysa waxaan tahay si guud u diraya dhamaan dadkii ku nafwaayay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka iyo anigoo si gaara taasi ugu sii diraya xildhibaankii tartamay ee gacanta ka xaqdaray inuu ku dishay magaalada oo aanu saaxiibo dhow ahayn hadraawi ilaahay uu naxariisto tuna firdowsana ilaahay ka waraabiyo dhammaantood waxaana qabaa gobolka Sool dhimashada hadraawi in dhibaato badan oo dambe ay ka dambeysay oo ka dhacday gobolka Sool arrinta waxaa muuqata in ay gacmo shisheeye oo aan shacabka Soomaaliland ahayn ee gobolka Sool xukuumaddan ahayn inay ku jiraan oo ah falal argagixiso oo dadka lagu jahwareerin waxay ugu badan tahay dadka la dilay waxaad xuquuqaal u tihiin dhammaantood inay ummadda reer Soomaaliland u shaqeynayaan oo ay dad magacaaban oo siyaasiyiina iyo dad shaqaalaha isugu jiray mararka qaarkood dadka waxaa loo sheegaa warar khaldan oo runtii aan ku habboonayn in qof bini'aadan oo caqli leh loo sheego oo ah ninkii Soomaaliland u shaqeynayay ee u tartamayay ee siyaasiga u ahaa ee shaqaalaha u ahaa oo la beegsanayo haddana in mararka qaarkood dacaayado Soomaalilandna dib loogu soo celiyo waxaan qabaa oo aan ku kalsoonahay kuwa hadraawi dilay iyo kuwa dhibta la saxanad gudahooda ka wada inay si dhow u wada shaqeynayaan ma aha dhalinyarada ma aha dumarka ma aha caruurta laakiin dadka ka dambeeya iyo kuwii hadraawi dilay waa kuwa si dhow u wada shaqeynaya taa waxaan leeyahay aynu wada ogaano aynu wada ogaano falka argagixisnimada ee ka jirana waa mid dad aan u naxay reer Soomaaliland iyo gobolka Soolba ay wadaan siiba gobolka Sool waxaan runtii is dul taagayaa oo ah inaanu hadalno xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland nahay in aanu mas-uuliyad naga saaran tahay amniga gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaanu mas-uuliyadda wixii nagaga soo leexda waanu qaadanaynaa diyaar rawaanuna shacabka reer Laascaanoodna waa in aanu ka wada hadallo oo aanu isaga garawno sida nabadgelyada gobolka iyo degmada loo xasilin leh maadaama aanu dalka dowladka nahay xukuumaddeedii nahay mas-uuliyadda guud ee dalkuna saaran tahay mas-uuliyadda nabadgelyada annaga leh wixii nagaga soo leexda ee mas-uuliyadda saameeyana
ديار بان اون هاي قوبته ده ايه ميشه ده إلا قاوض حضر وحانو مدى ريف سول قاري هاندك مدى الله سعانو قاعد سنة يانو في حقوبة ده كوه هضايا إن اينو دمانتين استيجينو أو اينو وقت السينو إن لا وضع حضر أو نبدأ لغشكل dibaatadu marba marka ay taagantahay way ugu yartaa dibaatadu hadba meesha ay taagantahay ayay ugu yartaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhamaaninta xilkaska ee nabad ka shaqeynaysa odayaash kuwaanu shalay la kulanay kuwaanu maanta la kulanay oo dad badan oo caqli leh ay garanayaan in dadku أين بدو حقاليات وهذا معارض كاهي دلك جمهورية الصومالي لا يقاركود هلي وحان لا يعي وحاد كلا قرن ويدي كان بينك قدها يجريتان جمهورية الصومالي لا